رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية مدن حمسة عبد بري أي كوت جبلعت كورمير لقدر درجرين يو بلغ وجهك الصدحات وضد إسكوحدة مقدسية شوهر رئيس الوزراء وكه الله فإذا دا وضد النادى هيا يعرب ككوات كيي إن يتهي من مهمة أو فروة جناسك كروقات در غير ضدك يجديدك هرمين تدقالها يديك أساسية سلامرك أنا يرين دون توقتك سفرك يا خرشك maanta de waxaan u inimid inaan soo kormeerno soo aragno ee jidkan ee isku xira magaalada muqdisho aan rajaynayno iyo jawhar ee inuu isku xiri doono hadii la yiraahdo ee bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano ee xaaladda ee ayaan u imaanay meeshan waxa kale oo u imaanay inaan ee aan u soo jeedino walaalaha qadar dawladda qadar walaalaha nahay in aan uga mahadcelinno runtii marka koobaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin dhinaca horumarinta marka mashaariicdaas ee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin لكن waxaan si gaar ah u soo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taaganahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimadda isku xiraya ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kale ee Kiev gooyay iyo Muqdisho inuu dhamaaday oo isku xiraya asagana state-ka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimadda Muqdisho waxaan uga mahadcelinayaa dawladda qadar ee dadaalkaas faraha badan ay ku bixiyeen Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasiya oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ay maanta maraysaa kadib markii Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga cafiyo deynta kadib markii ay ku guuleysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda shacabka ama dawladaha East African Community Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa marka mar haday sidaas tahay marka waxa laga maarmaan ah inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga anagu xaggayaga dawladdu waxaan diyaarinay shuruucdii تشجيعين لهيد سو جدا لهيد ضد ك مستثمرين أما investment تيجا سمينا يا لكن وحيابه هلو بهاي هيدا وحكم إذا وحلو يقانو infrastructure كأما بنى تحتية أو أي كوكين طريق يلا جدت ك والله دسو إيو طاقة ده أما كورنت ده أي أساسه مركا كان وامد كم إذا وحيابه هالبولها وأر مركا يهور مرينت نقالها إيو maalgashiga ayaan maanta dul taaganahay waxaan rabaa inaan walaalaha qadar u sheego ama reer qadar shaqada aad qabateen waxay hormarinaysaa hormarisay ba dhaqaalaha waxay hormarisay socodka dadka waxay hormarisay goboladan ku xiran caasimada oo ah meesha nolosha ay taalo oo ay khudaartu ka imanayso nolosha ka imanayso inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaan ku dhahaa saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqiiq ama muddo kooban ay ku qaadanayso jidka hadda aan soo mareynay caasimadda ilaa Balcad waxa deegaan cusub baa laga wada sameeyay oo dadku ay soo degeen macnaheedu waxa waaye hadii jid la dhiso dhaqaalaha booming buu noqonayaa oo dadku waxa raway sii imaanaya kormeer kan ayaa ra'iisul wasaaraha ay ku wehelinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dawladda qadar mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisayo wadooyinka isku xira Muqdisho Afkooye Muqdisho Balcad iyo Balcad Jawhar iyadoo la soo gabagabeeyay labadii wajiye ee isku xiraya Muqdisho Balcad iyo Muqdisho Afkooye